wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa kulan la qaatay madaxa IOM ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu aad u faraxsan yahay madaxa cusub ee IOM. Waxa uuna hadalkiisii raaciyay in wada shaqayn fiican ka dhaxayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM. Waxa maanta sharaf noo ah inaan ku soo dhaweeyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada jiif mishinka cusub ee Soomaaliya IOM fadhiya Rijad Dansigar inuu maanta noogu imaado wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. IOM iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan nahay wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxaan uga mahadceliyey IOM-ta dadaalka dowladda federaalka ugu jirto la dagaalanka caabuqa COVID-19 oo maaragtay ay IOM-ta dadaalo fara badan ay gelisay ee nagala shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo uga mahadceliyey in fursado shaqo abuura dadka ritaanka soo noqonaya, qaxootiga soo noqonaya, in loo abuuro oo mataqaana ka wada shaqayn doono. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo booqashadiisa iyo wada shaqaynta dhow aan leenahay IOM-ta. Maxamuud Aacad, Raadiyo ITV-ga City, Muqdisho.